maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tagay xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ee aan hayay labadii sanadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale in aan ka tagay xilkii xubinimada golaha wakiilada ee iyadana aan u hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana in aan ka tagay. In aan halkan kaga dhawaaqo in aan ka baxay xisbigii Wadani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arinta iyada ah waxaan leeyahay wariyaha kala quusanay qowm walaalada gaariga feerka ah waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu Taala marka la soo dhiso maamulka SSC Khatumo insha Allah. Waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koob kooban. Arinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlo waxay noqonaysaa qaraarkii kasoo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Council-ka oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, aad soo dhoweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Lascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliland, sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday, aad baan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Soomaaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahay dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyn oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu daris nahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meel ka dhac ku ah wadamada dariska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Soomaaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tagay deegaankan sool sanaag iyo cayn oo lagu waxyeeleeyay wadamada dariska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda laga soo bilaabo 1990-kii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay wadamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Soomaaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan wadamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhacbay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Council-ka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aad u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba. Ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah, halkan ay yimaadeen cid ka socota lanqeyrta casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyeyaal madax banaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay hore u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jireen oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan oo ay ku barakaceen in ka badan 200 kun oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2000 oo qof. Lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeega. Intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dambiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan ugu xumahay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqayaa inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii Diseembar ka dhacay magaalada Lascaanood, oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal
لغولا كعلي مدة 8 سنوات هل دور كود لغولا إن إيه إن إسويديان يعني الدلي حاسنا لغو دلي وهي سبب تيدي وغوري سلاي قدوبيه قبل كبركة شوغي تريه آقاتنا رعالي بره إيه إنتي كلاية تلاد الله لحيد وغوري مدحوينها مامولكا موسى بيه عبدي أرنتا إيضا وحان شعله إن إيه كسو بيه دونان أرن أي كدير صدان دتك ديغان كان سأري نقولين إن أقابتك بحصدان كو دنبيل ياشا كو قبوط فلا حقوق ده بني آدمك إنت أمركان كقود بو وحان شعله إن أن أمه هاد نقو وهم بليه دتك ديغان كان إيه او إسكا عابيي فلالكي قردرها إيه قمات كي لو جيسان إيه دتكو ده إن بدن أو كاميدانا قولة كسو هوي أنا نخبه إن لما يستلم دونته وقت أفوجين إن شاء الله تعالى وحنوب هذا علنا يا لما أنتي جرب استأكتي يا يجوه ريان إذا ماذا بيلها أن ولا لها نهاية هيل طل أما هيل ولا أو أن حق أقول حين إن نوجه إليان دبعت هذا يجمعات كا فرشحون إيه جيسري مملكه ee u muuqday sir safaynta waxaan leeyahay waa idin ka mudnayn idin kuna waad garateen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxaan u mahadnaqayna cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka ama han noqoto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ama han noqoto dawladda Puntland oo ay ugu horeeyeen madaxdeedu waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa madaxweynaha سيد عبد الله الددي بحول كحيانك أحمد عثمان عبد الله وأن لا يهي واد ما هتسنتين إذن كا يدد كينا يديغان كينا يدو أنا يدولدو سيد أي مرو رشاقة تسوبال لان أنا كا قيب جرين دقالك حدنا كرا بستاقي آد موجسينا أفلها يسو دوين لها دد كي ديغان كا ويقودن بيسي قاب كي أدرا لغانتين أرديدي iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ka soo qaxay ee deegaamada tagay ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayay aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa dawladda federaalka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha si gaar ah aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanka qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd mid ay dawladdu ku wada socoto laakiin sidii labayd ee u soo jeediyay ولينا وأمو تشيبر كي جرادو تجمع على مقدسه إن الدولة دكتور تاجن تهاي طريق يقان كي قاطي أدي أدبر دكتور مهند غينا وحنقلو مهند غينا رمتي عد كستا ويا أف أف يا أدم برنا قط تاجرتي وأن كحصيو حبنا كم ده قلها يجي بربان كا وأن لا هاي واتكم هتسن صاحب يال محمد أبي يوسف بركة شاع بطون أحمد شامع صالح سلمان نور ورسمة فود إيو نينك اللي يلاه ذو مبارك موسى إسماعيل هذه أدبادو مهد سنتين إن أتقدم قطانو كدي ديدان لما أتدد كاللغو هايو وضع برتان أركتي دينا إذنكو أونلاق قبانين أما أنا إذن تشيدانين وحيابا وحبادد بدن ومانتا إن إذن لميدا تشيتي كانت دوي دريقي صحلها هذه أدبادو كمهد لغايا waxaan kale iyadana u mahadnaqayaa in dadkii sida weyn u taageeray ay ugu horeeyso madaxda dhaqanka ee beesha garxajis oo xilli in badan oo garan weyday ay oo aan kelmad ka oran xasuuq iyo dhibkii loo geystay dadkaasi ay lahaayeen waxaanu ka nahay wakiil Muuse oo ay garo beesha la yiraahdo og iyo aynaba fadhiyeen iyagu yiri hadii aanan waxba tarayn dhereg dhacsi ula tegi mayno waa kuma hadsantihiin waxa kale runtii u mahadnaqayaa intii dadka Soomaalida ah ee meel walba joogay ee moral ino taageeray iyo intii afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay waan ka xusayo Captain Ayub Cabdullaahi Balwaan Sheikh Cabdi Xirsi Abbas Madani isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay iyo Germany guud ahaan dadka aan xusay dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa
waxaan runtii marba ilaaw karin oo aanay mudan in la ilaawo dhalinyaradii ee saxafiyinta ahayd ee halkan timi ee Terra iyo Bakayle oo aan leeyahay waxaad u soo bandhigteen waaqici dhabta ahaa ee yaalay magaalada Lascaanood bulshada caalamka waxaan kaloo rabaa inaan runtii aad si gaar ah u tilmaamo halganka qaybtii uu ka qaatay Cali Yar Cali oo aan leeyahay waxaad muujisay runtii aragti dheeri waxaan qabaa in dadka deegaankan ku hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray soo bandhigida aad soo bandhigtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxaan ka cudur daaraya cid kasta oo aan ka tagay magaceeda iyo xuskeeda oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale lagu taageertay dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waana idin haynaa abaalka dadkan dhammaan hawsha iyada ka qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin damqashadiina iyo garab istaagiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan mahad u jeedinayaa golaha deegaanka ee magaalada Lascaanood oo xilli hore arrinta iyada ka falceliyay muujiyeyna garab istaaga ay u qabaan ay u hayaan dadkooda celiyeyna abaalkii loo galay ahayd in bulshadu dooratay oo ay ugu horeeyaan duqa magaalada iyo ku xigeenkiisu waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan mahad gaar ah u sii celinay iyagana dhalinyaradii isduwayaashii iyo shaqaalaha hoosaadka ahaa ee goor hore gartay inay iskaga tagaan shaqada maamulka oo aan leeyahay waa mid ay garan waayeen in badan oo ama la filayay inay ka aqoon badan yihiin ama ka xilroon yihiin ama abaal ka badan lagu leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin goobaa laga sinaa jeer abaar guurisaatimiye nasab waxaad ku garatay dhaaraar la isu soo galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin saraakiisha ciidamada ee hoggaanka u haya halganka waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawsha aad haysaan waa hawl weyn waanan hubaa inay midhaheeda la guran doono waqti aan fogeyn boqolkiiba 80 waa la gaaray guushii aad higsanayseen inta idinku hadhayna waa in aad u yar waxaan mahad gaar ah u sii celinayaa dhalinyaradii aan odhan karo waxay horseed u ahaayeen in hawshani maanta halka ay marayso ay gaadho in badan oo ka midina ay u dhimatay ee ahayd dhalinyaradii la baxday magaca Jabahirta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaad qabateen oo aad garateen waajib idin saaraa oo in badan oo idin la mid ah ay garan weyday waxaan mahad gaar ah u celinayaa oo aanan marna ilaawi karin qurba joogta oo af iyo adinba kaga qayb qaatay halgankan geliyay dhaqaale aad u badan waxaan leeyahay hawl kama daalo wali waa hogadii wali waa la idin sugayaa hawshuna iyo guushuna way dhowdahay aad iyo aad baa arrinta iyada ah la idinka sugayaa waxaan u mahad celinayaa hoggaankii 73-ka ah oo shaqo badan qabtay xilli adag iyo duruufo adagna ku shaqeynayay oo aan hubo muddada 6 bilood ee ay shaqeynayeen in ay wax walba dhulka dhigeen danahoodii gaarka ahna ay laaween waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aad u qabateen dadkiina waxaan iyana u mahad celinayaa golaha dhaqanka ee deegaanka iyo beesha oo iyaguna hawl weyn ka qabtay intii hawshan halganka ah ee lagu jiray aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa haddii lahay idmo waxaan aad u maqmaqlayay dad badan oo leh dadka u soo hiiliyay ama dadka ay wada dhasheen dadkan ee u soo hiiliyay dhaliilaya waa arrin aad u layaab badan iyadoo la ogyahay Muuse iyo dirkiisu meelaha ay hiil ka dooneen ilaa iyo ab iyo isir aan jirin ay sameeyaan oo ay keenaan dekedda berbera oo yidhaahdaan ku soo dhawaada dekedda irir Soomaali oo ay keenaan caynaba oo yidhaahdaan ku soo dhawaada deegaanka irir Soomaali oo aan la ogeyn meeluu isir iyo asal iyo farac ku leeyahay waxa ay sheeganayaan waxaan runtii leeyahay arrinta iyada ah weli waa dhowdahay ee wuxuu yidhi cilmi carab haddii anigu aan liito oo yaro helalaado meesha iyo luuq baa tulkeyladan yaalla reerka halkan xaq bay u leeyihiin cid kasta
oo ay dulmiga iyo cudwaanka iyo ee runtii ismoodsiiska arinta ahayd ee ahayd muuse isa siiyey gobolkan inuu yahay gobol isagu leeyahay ama talada leeyahay ama isagu siduu doono u xukumayo in runtii ay ka hortageen dadka deegaanku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay deegaankan waynu kala leenahay. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday gobollada waaweyn shan gobol bay ahaayeen, saddex gobol waynu wada degnaa, gobolka Togdheer, gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag, nin walba intuu doonaha ka degay. Gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla degay beeshiina labada beelood ee darafka shisha jira. Gobolka Awdalla labada beelood buu gaar u yahay. Waanu ku kalsoonahay, kalsooni waanu ku qabnaa in deegaanka iyagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsanahay in deegaanka iyagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu isleeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanu aaminsanahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaanu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinayn, annaga iimaanka ku qabno oo rabna uuna nagu filan yahay. Waxaanu idinkana idin soo jeedinaynaa, ha idin ku filaado deegaankiinnu haddii wax idin goynayo arrinta iyada ah. Waxaan ku celcelinayaa, waxaan maalintii hore aan hadlay sheegay muuse aan ku yidhaha gaadhsiinni dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman hekala gaadhsiin oo intaa dhib ee dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bilbi socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay wada wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeeda. Maantana haddii ay kula noqoto waxba ha ku darin baan oran lahaa. Hadday kula noqon weydana waxa dhulka naga yaalla ma jiraan. Intaa iyadana taasaan kaga gudbaya, waxaan ku soo gebagabeynayaa hadal saaxiibkii Cali Seenyo uu lahaa oo isagoo ugu qiil deeya Soomaaliland uu lahaa, haddii gacalku isturqumo duudada uu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arrinta iyada ah waxaan leeyahay waryaada kala quusanaya qabo walaalada halkaa haynoo joogto baan leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa maanta anigu muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Lascaanood. Waxa bishii January bilowgeedii wareysi aan siiyey idaacadda BBC-da aan kaga hadlay falka foosha xuri aan tilmaamay 27-kii bisha dhacay iyo sida loo maamulay ama loo maareeyey, waxaanan ku taliyey maantay qabasho leedahay in qabto lama yeelin. Waan imid madaxdii maamulka, waanu tashanay, waxaanan u sheegay inaan qiimey soo sabaynayo, war baan kula noqday lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayay waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan joogay dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taas waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan. Laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoonyahankii iyo dadkii deegaanka inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karayo dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaaray inuu soo dhammaaday xilligii uu tarayay, xilka aan u hayay. Dadka deegaanka ayaa iyagu ii doorteen marka koowaad, in badan oo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horeysiya dambeysa markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan kalahayn qadiyadaha ku hareereysan, waxaan u arkayay xilka aan hayay in laba faa'iido uu leeyahay. Too ahayd inay kala nabad galaan dadka ay ood wadaagta yihiin iyo inay wax horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay taasi way isbedeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay u siiyey, ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax banaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan. Waan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyeen ay hirgashay. Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegay xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland
يعني هي اللي بدي سنة ده قدام بيسي هنعدينا يا أوكلا إن كتري هلكي هو بين ماذا قلها وكيل هذا يا يدنا أنا هي قلها وكيل هذا إدت كديرة في دورتين يجينا إن كتري أنت كدي وحنتي أنت أوي علي سلا الشيء تشي عن ويلاني يجينا لما تيجي مهمديدي يدنا لفتي هذا كمان بدنا إن الحلف ورتو قلها يجي وعلى اسم هذا نساري هي أنا أركي هجان كذي إنه كسر ويا حالدي أتكيد أي كشرتي إن أنا إياه جرح الفرتو تاسلا ما أشتكى منه إنت عمر كان كجدبه وحنا ينا شعره إن أنا هلك كذا واقه إن أنا كبحي حزبي وضني إن كمت كأها ومن مديسي يجود جفلته يحب أنت يقول هذا إياه دنا إن أنا مانتا هلك إياه ده كم عسلامي إن إسلام خجوا وينو دجا كانوا دشوا مذاح لكن يمت سياسات با إن سو مرايد دشين بوح على سجال ويل بيدش بركاسيد كي تبنات فورو تبركاسا إسلام تي واحد تري واقعد ناكون نقوم بتعلقس كما قاني الو دار ملك تجيو علقس كما قارو واحد ويسوك يرعان بركا إن شاء الله تعالى ما هاد جارن علنا يا رنتي قولي هي أنا لبعض السبب ليش قيني هم هاد جارو علنا يا أنتي إيه جرتين الحلقة قبته وحن مهد جاره اللي حزب جان كتر سنة يا مدح دي سي وحن سجارة مهد جو علنيا إن أقويه هن جري كان جامع الشبال ومدد هالجن كاس السعودي حزب جان كتر سنة مدد هالجن كاس السعودي أها حبين كاملة هالجمياشة دي جان كاس السي خاتمه أدي أدب ضم هالتن تايوان له عد كست أموج سيرتا وحلمت أه ودجان كأكل لكن أعرف حسين له وحلاه هاي واتكم هاد سنتين هذه لهي إدمو هذه عدد ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا ملكوا هاي لب قاري وأه قاري كان في عيد كأي هرتي نتاجن قاري السوق يا ويلا بقاري هرقيسة هذه لهي إدمو قاري السوق يا وحل جوري كري يا مملكي إيو قريه وكتر سنة برس واحد هذه لهي رالك النقطة ما دام عن رسوس كده الخلق غيب سنة ونا ها رسوس كده حياة ذاتك قاعدين في عيد كه وهم كوري تشندون إن شاء الله وتعالى مرك الله صور لسه ما ملك إس إس خاتمه إن شاء الله وحنا بدو الباء الله ده قاري وكم يدنا قندونا وقعنتوا ده قلي دونا ما ملك وهد اللي يالله